qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa kormeer ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Warbixinta warkaasi waxay noo sii faahfaahinayaa wariyaheena naga soo warrama magaalada Boosaaso, Xasan Hayka. xildhibaanadan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya wakiilna ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa maanta booqasho ku tagay wakaaladda xogga korontada ee NAYE ee magaalada Boosaaso oo ah astaantii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ee ka hartay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. xildhibaanadan ayaa mid waxay u booqdeen oo ay soo kormeereen qaybaha wakaaladda xogga korontada ay ka kooban tahay qaybta matoorada iyo weliba qaybta laga hago waayarada dabka qaada ee magaalada Geeya. waxaana uga warbixiyay qaabka ay u shaqeyso wakaaladda xogga korontada ee NAYE xildhibaanadii maanta booqashada ku tagay ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socday. injineer Guuleed Abshir oo ah maareeyaha wakaaladda xogga korontada ee NAYE Boosaaso iyo Qardho. waana run ahaantii waa lagu dadaalay ilaa waa garan karnaan wax 8 sano soo shaqeynayay. waa lagu far adeegay run ahaantii dad badan dadoo ku dhaca kuwii hadda waxaa ka cunnaa maalinta hore waxaa jira warandii kuwa dhaawacmay weli waa shaqeynayaan oo difaacay meeshaan markii dowladda dhexe ee dhacday run ahaantii juhdi badan aa la geliyay waa la dadaalay si fiican run ahaantii waa loo shaqeeyay. haddana insha allahu tacaala waxaan rabnaa sadi kale oo cusub aa jiro hadda markala dhawaan aa rabay inaan furno haduu ilaahay iraado kaasoo noqon doona matoore keliya noqon maaye muxuu noqon doona haduu ilaahay iraado insha allahu tacaala renewable energy wax la yihaahdo. soomaaliyana waa la socona meesha iyo matibaadnaa energy hadday ka joogtay baahida ay u qabto. xildhibaanada ayaa dhankooda waxay holwadeenada wakaaladda xogga korontada ee NAYE iyo weliba maamulkaba ay ku ammaaneen shaqada adag ay u hayaan bulshada iyo sida ay u ilaaliyeen hantidii ummadda qaranka ay lahayd tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xildhibaanadii maanta booqday wakaaladda korontada ee NAYE sida tan. maanta waxaan booqanay annagoo ah xildhibaanadii federaalka Soomaaliya ee oo la socday wufuuddii madaxweynaha ka hadhay. waxaan booqanay shirkaddii eneeyo ummadda Soomaaliyeed, shirkaddaasoo muddo ku taalay gobolka Bari qaasaan Boosaaso. shirkaddu waxa ay ka hadhay astaamihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna tusay maanta injineerku matooro aad u waaweyn oo yaalla shirkadda dhexdeeda oo ka soo hadhay dowladdeeni dhexe. waxay taasi caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay shugaysa ay caddaynaysaa, aan u sheegaynaa in ay ummadaha kale reer Puntland ay aad uga fiican yihiin haddii ay noqoto dhinaca qarannimada. dowladdii dhexe hanti fara badan ayaa dalka inoo taalay. waxay caddaynayaan gobolka Bari mas-uuliyiinta uu ka mid yahay injineerka ama agaasimaha ama mas-uuliyiinta gobolka Bari in hantidii qaranka loogu yimaanta annagoo qaranka ka soconaan u nimi oon indhahayga saarnay aan ugu markhaati kacayno. runtii waxyaalahan hadda sida uu xildhibaankayga horeeyay sheegay waa qaranka Soomaaliya, waa wuxuu ku faani karo. meesha waxaa nooga muuqday sawir 1979 madaxweynihii Soomaaliya oo xilligii lagu dhejiyey meeshaas ama la sameeyey ku dhegsan. waxay caddaynaysaa ama ha noqoto hantida qaranku dhisme ama ha noqoto wax kale oo dokumenti aynanu meeshaan lumin. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay magaalada Boosaaso, magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya ka mid ahna, ilaa hadda korontada ay qaadato ama isticmaasho waa korontada NAYE. marka runtii aad bay u ammaanan yihiin shaqaalaheedu, sidoo kale waxa ammaanan oo hadda Umaariyu noo sheegay in shirkadani ay tahay shaqo abuur, sababtoo ah waxa ka shaqeeya wax 150 qof ka badan baa ka shaqeeya. 150 qof waxaad garan kartaan faamilka Soomaaliya marka lagu qiyaasayo waa dad ilaa noqonaya ilaa markii 8 ama 9 baa lagu dhuftaa halka qof inuu biilo. ogaada hanti walba oo qaran ka dhexayso haddii la ilaaliyo laysa kaashado maalin baa loo baxsanayaa. maanta waa loo baxsaday, dadkii deegaankan waa ku nacafiyeen, waxay noqdeen wax runtii taariikh ah oo la sheegi karo. marka waxaan idin leeyahay keliya aniga hadalkayga waxay la dhihi lahaa saaxiibidii ay yiri, laakiin inaan idin hambalyeeyo guusha aad gaarteen, hantidii aad ilaashateen, muwaadin walba Soomaaliyeed waxaa laga doonayay wax walba dowladdu leedahay oo shacabka ka dhexeeya inay ilaashadaan. dowladdu waxay leedahay muwaadin walba Soomaali asigaa iska leh, qof goono ula ma jiro oo qaadan karo. wakaaladda xogga korontada ee NAYE Boosaaso waxay koronto tabarucaad oo bilaash ah siisaa goobaha danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexeyso. haddaba hay noo sharaxo Guuleed Abshir, maareeyaha wakaaladda xogga korontada ee NAYE Boosaaso.
ayaa wakaaladda xogga korontada ee NA ee Boosaaso 1,500 masaajid waa koronto la siiya waxa la siiya oo kale goobaha caafimaadka sida isbitaalka iyo xarumaha kale oo caafimaadka oo discount u sameeyno run ahaantii badan waxa siinaa oo kale gobolka waxa kale oo siinaa adeegyada amniga dhammaantood run ahaantii waa siinaa waxa kale oo ka qayb qaadanaa run ahaantii amniga door weyn inay ka ciyaarta amniga tusaale oo ah street lightska ama istaraadalayaasha la yiraahdo laba waxba waa waxtar waa u leeyihiin qaybna amniga ka qayb qaataan qaybna biricda magaalada tirada guud ahaaneed ee labada sida ka shaqeeya shaqaale 333 oo staff ah ama shaqaale ah waagi horen waxaa lagu bilaabay 10 saliga qardhaa iyo 30 halkan Boosaaso run ahaantii waa garan kartaan shaqa abuurka badan la sameeyey loona sameeyey mataqaanaa dhallinyarada reer Puntland. Ugu dambeyntii maareeyaha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay kala qayb qaadato horumarinta wakaaladda xoogga korontada ee NA. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa run ahaantii in ay mataqaanaa hantidii qaranka oo intaas soo jirtay in ay dib habeyn u baahan tahay gacan dowladeedna u baahan tahay gacantii midiga dowladdana soo noqotay waxaana rajeynaynaa insha allahu tacaala inay dowladda federaalka wax nagala qabato. Xasan Haykal Kalsan TV Boosaaso.